Abu Awain, Abdal Kayyum. nasiibooyinkaasi ku dhacay bulshada Soomaaliyeed Ilaahay uu nooga dulqaado wasaaraduna waxa ay cilaamisay 4 maalmood oo markii hore dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ay soomaan iyadoo ka dibna roobdoonka iyo isusoobuxu ay wasaaradu qorsheysay si Ilaahay dadka Soomaaliyeed ay ugu laabtaan oo ay uga baryaan in roob iyo dhibaatooyinka hadda haysta bulshada Soomaaliyeed looga dulqaado wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Sheikh Abdul Qadir Sheikh Ali Ibrahim Baqdadi oo ah wasiirka awqaafta ayaa barnaamijka marti noogu ah waxa sidoo kale nala jooga agaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheikh Ali Sheikh Maxamuud Sheikh Ali Dare waxaad soo weydiin doontaan dhageystayaal iyo daawadayaal su'aalo la xiriira mowduuca aanu ka hadlayno iyo waxa xilligan la gudboon guud ahaan bulshada muslimiinta ee Soomaaliyeed maadaama wasaaraddu ay cilaamisay maalmo soon ah iyo sida guud ahaan dadka mas'uuliyadda saaran maadaama wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay dawladda iyo u qaabilsan tahay gaarsiinta mawaadiicda la xiriirta diinta iyo sida loo baahan yahay in ummada loogu hoggaamiyo marka hore mudan wasiir ku soo dhawaa anagoo kaaga mahadcelineyna waqtigaaga iyo fursadaada bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin thumma salaatu wassalaamu calaa ashrafil mursaliin sayyidina muxammadin wa calaa aalihi wa saxbihi wa man iqtada bihadihi ilaa yowmiddiin ama bacad dhammaan waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee na taawanaysa afkaas aan ku hadlayno garanaysa iyo telefishinka qaranka SNTV iyo idaacaddiisa raadiyihiisa ee ayaguna gaarsiinaya waxa ay dhageysanayaan oo ay taawanayaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waana ku mahadsan tihiin adeeggan qaaliga ah ee aad u qabanaysaan bulshadiina Soomaaliyeed waayo horta qofku inuu wax gaarsiiyo oo tabliiq uu sameeyo diinta uu gudbiyo ama codka wanaagsan uu u gudbiyo ama xigmadda uu gudbiyo ama aqoonta uu gudbiyo waxaa ka horreysa aaladdii lagu gudbin lahaa inuu helo marka waxa weeye wasiila min wasaa'il tabliiq wadooyinka wanaagga lagu baahiyo lagu faafiyo wasiilo ka mida weeye qofkii wanaag u adeegsadana ajarkeedu helayaa haddaan anigu maanta meel bannaana intii dadka la isugu keeno dadka ugu badan ee cod aanu wax ku gaarsiin karnaahay waa kumanaan laakiin telefishinku wuxuu gaarsiinayaa malaayiin iyo idaacaddu ay gaarsiinayaan waayo codkii iyo muuqaalkii barnaamijkiiba qof walba gurigiisa uu geynaya idan ciddii ka shaqaysa wadiifadaas ama shaqadaas si wanaagsan oo isticmaasha iclaamka khusuusan maxaan ku raadaa iclaamka islaamiga oo dhanka islaamka markii loo adeegsado iyo khayrku wuxuu ka mid yahay liyuballiq shaahid minkum lghaa'ib yacnii tabliiqii diinta islaamku ay faraysay iyo in diintii la isgaarsiiyo wasaaisheeda ugu waaweyn halkii qof ay gaartana ajarkeeda iyo fadligeeda iyo wixii khayra uu sameeyo abaalkeedii ama thawaabkeedii oo kale u yeelanayaa qofka sababta u noqday inuu iclaamka ka baahiyo marka wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka iyo idaacadda qaranka dhammaan intaba waan ugu hambalyeynayaa waajibkan ay gudanayaan waadna mahadsantihiin waad mahadsan tahay aad baa mahadsan tahay mudane wasiir wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Sheikh Abdul Qadir Sheikh Ali Ibrahim Baqdadi ayuu ahaa Sheikh Ali Maxamuud waa Sheikh Ali Sheikh Maxamuud Sheikh Ali Dare ayaa isaguna ila jooga Sheikh Ali marka hore kusoo dhawaa barnaamijka بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وما سنتين تي في قرنكا يا اذا عد ادي اد وما سنتين واحد كشقيسان واخ بدن او امده الصومالي واخ وترايا هي وحياله بدن او دباته وحياله بدن او دباته او امده اني كغاشامه تلدونايو
aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ani mar haddii wasiirka iga hadlay oo ammaantii iyo maxaddii iyo shaqadii wanaagsaneedba uu idinku ammaanay, aniguna waa maaragtay waa ku raacaa, aad iyo aad baan ugu waafaqsanahay. Waxaan jecelnahay barnaamijka. Waxaa maanta daadihinaya wasiirka asagana magaca wasaaradda ku hadlaya, wasaaraddana wasiirka ugu sarreeya. Intayna kale waa inaan la joogno, ka warqabno, la socono barnaamijka oo ka wasaarad ahaan meesha uga muuqana mooyaane carabka iyo codka iyo fasaaxada wasiirkaale ummadda Soomaaliyeedna la hadlaa. Waxaan ummadda Soomaaliye ka codsanaa in ay dhegaysato dardaaranka maanta. Marxaladda maanta meel adag bay maraysaa. Wabiyaashii baa go'ay, ceelashii baa go'ay, biyihii baa dhammaaday, xoolihii baa maaragtay dhammaaday, dadkii baa khatar ku jira. Marka sida loo samata bixi lahay in Ilaahay lagu wareejiyo oo Ilaahay la baryo mooyaane, cid maanta baahi tiri karta ama dhibaatadaas qaadi karta, ama hadday wax kasta noo sameeyaan inta baahi oon haysa naga deji karta ma jirto. Rabbiga mooyaane, Ilaahay mooyaane. Marka waxaan rajaynayaa inta maanta na maqlaysa oo amba gudaha joogta amba dibadda joogta inay dhegaystaan, ay u dhega nuglaadaan, ay soo dhaweeyaan oo waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan dardaaranka wasiirka. Saasaan ka rajaynayaa. Waa mahadsan tahay Sheekh Cali Sheekh Maxamuud. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaan barnaamijka intaanu ku guda jirno aan idiin sheegay mawduuciisa inuu ku qatamo maanta baaqa wasaaradda oo qaabtay arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan in bulshada Soomaaliyeed ay maalmaha soonka oo maanta ka bilaabanayay ilaa 4 maalmood ee soo socota ama 3 maalmood ee soo socota ay dadku soomi doonaan, 4 maalmood kadibna dadku ay isugu soo bixi doonaan banaanada si loo muujiyo oo Ilaahay loo toobo keeno, Ilaahayna looga baryo in bulshada abaaraha ay ku haystaan gobollada Soomaaliya iyo kuwa biyo la-aantu haysaba in Ilaahay uu roobkii roob uu siiyo ama Ilaahay uu badbaadiyo oo dhibaatooyinkaas guud ahaan dadka Soomaaliyeed ka dulqaado. Waxaan rabaa inaan idinkuna fursad aan idiin siiyo qaybaha dhexe iyo qaybaha dambe barnaamijkaba inaad su-aalo la xiriira mawduucan aada soo weydiisaan wasiirka iyo shicaldheere waagaasimaha oo isaguna nala jooga. Mudane Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, wasiirka ooqaaftay arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, mawduuca ama iclaamka aad samayseen ee ku aadan in maalmaha 4 la soomo kadibna wasaaraddu ay diyaariso in dadku ay isugu soo baxaan banaanada oo roobdoon la sameeyo, qorshahaad ka leedihiin waa qorsho noocee? Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana su-aal wajiiha oo qiimo badan. Annagu waxa aanu farnay waxay ahaayeen in dadkaas muslimka ahi ay ilaahooda subxaanahu watacaala xaggiisa u laabtaan. Dadku markii dhibaato ay ku dhacdo, dhibaatadaas ayada ah cidda keliya ka faydi kartaahay inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay tahay. Ilaahay wuxuu yidhi ama yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu. Waa su-aal furan. Yaa qofka markii dhibaato adag oo cidna uusan ula ciirsan karin ay ku dhacdo yaa ajiiba kana fayda dhibaatada? Waa Allah subxaanahu watacaala. Yacnii gaal iyo muslimba inta Ilaahay uu uumay, duruufta ugu adag markay qofka soo qaabisho, meesha keliya markuu u cararo uu baxsi ka helayo waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Sidaas awgeed inaanu Ilaahay xaggiisa aadno oona u laabanno. Dadku way khaldamaan, way gifaan, hase ahaatee Ilaahay waa arxamu raaximiin. Ilaahay qofka binu aadmiga ahi hadduu khaldamo oo dadku ay khaldamaan, ilaahay cuquubada kuma soo dedejiyo, waa uu kaadiyaa ilaahay subxaanahu watacaala. Intuu qofku ilaahay uga soo laabanayo, haddii ilaahay qofku uu soo laabto, ilaahay waa uu ku farxaa. Lallahu afrax bitowbati cabdihi lmu'min. Ilaahay wuxuu uga farx badan yahay buu yidhi addoonkiisa mu'minkaahi toobada u toobad keenayo. Qof intay asoo meel bahgooya a jooga, gaadiidka uu watay, daabadu watay, intay kala luntay, yacni saadkii iyo sahaydii iyo wax walba, meeshuu ka yimidna uusan gaari karin, meeshuu u socdana uusan gaari karin, inuu dhinto un ay tahay
marku isqibleeyo meel isku duudubay oo ku soo kacay iyadoo daabadi ay dul taagan tahay farxadda uu ku farxo ilaahay uga farx badan yani adoomada ilaahay sidoo u jecel yahay naxariistan uu hayo laakiin waxa weeye ilaahay la yansana lahda ilaahay hal ilbirqsiyo nima uu iloobayo subhanahu wa ta'ala laakiin annagii baa ilaahay iloobayna qofku biyaha uu cabayo baadka uu cunayo neefta ku neefsanayo caafimaadka uu ku socdo aragga uu wax ku arkayo maqalka uu wax ku maqlayo xawaaraha dhiiggiisa jamiicu xarakaatihi wasakanaatihi dhaqaaq kastoo dhaqaaqo iyo xasil kastoo xasilo waxay ka imaanayaan min allaahi subxaanahu watacaala ilaahayga marka saas kuu idaaraynaya ama kuu maamulaya dhib markii uu dhaco haddana asaga unbaa kaa faydi kara dhibku marka muxuu ku imaanayaa dhibka imaanayaahi wuxuu ku imaanayaa insaanka aadanaha sabab uu keensanayo ayuu ku imaanayaa sababtii dhibka adigu haddaad leedahay rabbina markii hore uu kuu naxariisanayay awaamirtiisa iyo talooyinkiisood khilaaftayna natiijadiisa ay tahay dhibka kugu dhacay markaad u laabatidna albaabkiisu uu ballaqan yahay oo furan yahay hadda meesha keliyoonna u carari karnoon u caban karnaahi inay tahay ilaahi subxaanahu watacaala cid walba yacni aadanaha waxaa laga yaabaa dowladaha yacni in ay u qortaan codsiyo in dalabaad loo diro in xariiro maxaan ku rahaa lala sameeyo xariiradaasi procedure dheer bay marayaan wadooyin dheer bay marayaan qanawaad iyo kanaalay marayaan qofka aad u geynaysaahina itaalkiisu wuu iska xididay wuxuu awoodaahiba way iska yartahay inuu wax kula qabtaa laftirkeedu waa markuu ilaahay doono maskaxdaas qofkaas go-aanku qaadanayo caalamulculuwi samadu ka imaanaya yacni wax isagu go-aan gaara uu yeelanayahay may jirto maadaama sidaas ay tahay albaabka ilaahay procedure dheer miyuu baahan yahay uma u baahna albaabka ilaahay waa furan yahay ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi wuxuu gacmihiisa ayuu fidiyaa maalinta gelinkeeda hore oo yacni inta subaxdii sida uu toobad keeno kii caawa ama galabta dambaabay galabtana ama caawana gacmuhu u fidiyaa si kii maanta dambaabay uu ugu toobad keeno albaabka ilaahay mar uu xiran yahay sideedaba ma jirto laakiinse waxa aanan u jahaysanayn ama aadaynin waa aadanihii wey waa annagii marka waxaanu yacni door bidnay war inaan nidhaahno war yaa codsiga ugu qaalisan cidda ugu awoodda badan ee codsigeenna aqbali kartaa yay tahay waa allah subxaanahu watacaala sidaas baanu waxaanu door bidnay inaan waddadii munaasabka ahayd ee diintu ay nafartay aanu dadkeenna farno taasoo ah markii dadku ay cabanayaan oo ilaahay ay u cabanayaan oo si jamaaciya ay u cabanayaan sidii roobka haddii la waayo sida ceelashu hadday go-aan sida masaa'ib iyo duufaan hadday yimaadaan dhibaata hadday yimaadaan alla bari bay dadku ay aadaan cindallaahi bay aadaan cindallaahi marka sida loo aadayo qaabkii roobdoonka loo samayn lahaa baanu soo bandhignay qaabka loo samaynayo waxa weeye marka koowaad dadka in la faro towba ilaahay in loo laabto in dadka la faro raddul madaalim qofkan yacni inuu dadka isku celiyaan wixii dulmi ahaa waayo qof baa laga yaabaa dhibka uu samaynayo inay inta kala saamayso ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa war ka baqa oo ka dhowrsada oo iska ilaaliya fidna aanan ku dhacaynin inta dhibaatada samaysay keliya aanan ku dhacaynin maxaa yeelay haddii maxaan ku rahdaa balaayo ay timaado camat saalix wa taalix kan xun iyo kan sam labadaba way wada caamimaysaa macnuhu maaha nin gurigiisana roob inuu ku da-ayo midna maxaan kura roobku uusan ku da-ayn nin beertiisu inay aarmayso ninna beertiisu aysan aarmayn ninna col inuu gelayo ninna colka in laga qaadayo ma aha marka sidaas awgeed yacni masaa'ib jamaaciyaa jirta khusuusan dadku markii dhibaatada ay la jahraan oo ummadda kalena ay ku fiirsato haddii qofku camal khaldan uu sameeyo ama dembi khaldan uu sameeyo oo dembigaasi isaga uu qarsado oo isaga ay gaar ay u tahay taas ayada ahi ilaahay asagoo kula xisaabtamaya laakiin dembi hadduu qofkii la jahro oo dhibaato uu sameeyo oo dad buu dilaya dadkii markuu dilayo ummaddii way fiirsanayaan qofkii maxaan ku dhahaa muslim buu xoolihiis qaadanaya ama uu haystaa ummaddii way fiirsanayaan sufuur buu intuu dharkii iska dhigay oo maxaan ku dhahdaa cisyaan ilaahay buu halkaas la taagan yahay ummaddiina waa fiirsanayaan halkaas buu intuu qaatuu khamro intuu soo qaatuu wadooyinkii la istaagayaa ummaddiina way fiirsanayaan ma dhibsanayaan taas ayadaa ilaahay cuquubu ka keenaya waxaa laga yaba qofku inuu yidhaahdo war soo daagaaladu ayadaas maxaan ku yidhaahdaa ay samaynayaan oo ay
ay naxariista maxaan ku raadaan ay helayaan oo laga yaabo inay dembiye ay galaan oo dhibaatooyin ay galaan oo ilaahay ay ka furtaan oo akhlaaqdii iyo qiyamkii ay ka tagaan maxaa dhacayo ayaga aanan loogu samaynin horta iyagu markii uu bato fasaadkoodu ilaahay uu ku sameeyaa dhulgariiruu ku ridaa duufaanna iyo maxaan ku raa faydaanaad buu maxaan ku raa ku kiciyaa badda intuu kusoo kiciyo maxaan ku raa caasir guryaha burburinayso hal mar maxaan ku idhahdaa halaagaysuu ku sameeyaa dulqaad badan buu ilaahaysa leeyahay gaalkaanse wax allaalay wuxuu khayroo sameeyo adduunkaa lagu jaasinayaa lacallaa ixsaan buu sameeyey wanaag buu sameeyey khayr buu sameeyey khayrkiisa abaalkiisa ilaahay goormuu siinayaa ilaahay aadanaha ma dulmiyo adduunku ku siinaya laakiin aakhira waxba kuma uusan lahayn adigaan mu'minkaahi aakhirana ilaahay inuu ku badbaadiyuu rabaa adduunkana aada badbaadid iltizaamkii diiniga ahaa markii lagaa waayo ilaahay subxaana watacaala dhibaatadaada horta adduunka buu kugu dhandhansiinayaa inta mu'miniintaa marka aakhira ilaahay wuxuu kusoo saarayaa bixasbi camalkoodii niyadoodii inta ay laagtahay marka maadaama sidaas ay tahay waxaanu niri war aanu yacni si caam ahoo guud ahaaneed aanu u toobad keenno oonan ilaahay ugu xiranno thaaniyan inaanu maxaan ku idhaahdaa la soomo oo saddex maalmood oo ka horreysa maalinta roobdoonta la soomo maalinta roobdoonkana iyadoo la sooman yahay dadku bananka iyo meelaha ay ku kulmi karaan ay iskugu baxaan markay iskugu baxaan annagu wadiifo gaaro annagu dadka aan u dirsanayna maaha waa shaqo an yatajihuu ila allaahi subxaanahu watacaala qof walba marka magaaladuu joogo tuuladuu joogo xaafaduu joogo ahlu xilliga iyo ahlulxilli walcibdi oo culummada leh oo odayaasha leh ee waxgaradka leh ee maamulada leh ayagaa waxaa saaran waajibka ah markii fariintaasi ay gaarto inay isqabanqaabiyaan oo is abaabulaan oo u kacaan oo dadkii si guud ay banki intay iskugu soo saaraan ay ilaahay subxaanahu watacaala hal gacan loo wada hoorsado oo gacmaha loo taagto maxaa yeelay rasuulkeenu salawaatullaahi wasalaamu calayhi maalintaasoo kale markii uu baryayo go'a ilaa uu ka dhacasoon dareemayn buu gacmaha kor u taagay ilaa kilkiliyuusu rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi bay caddaankooda laga arko buu kor u taagay uusan soo celinaynin waxa weeye marka inaan an naltajia ila allaahi subxaanahu watacaala inaan ilaahay aan xaggiisa u laabanno oan u cararno maalintaas maanta ahoo jimcaha dadku ay bilaabaan inay soomaan saddex maalmood ay soomaan maalinta afaraad oo isniinta ah ayagoo soomanna cid walbaahi meesha ay diyaarisay inay iskugu timaado oo maxaan ku idhahdaa ay kulan ku samaysato ay ku roob doonto oo ilaahay fadligiis meeshaas ay la ku wada baryaan salaatulistisqihii salaadii roobdoonta ay ku wada tukadaan ducadii ay ku wada akhristaan ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dhibaatadan ummaddan daashatay ee ilaahay iyadoo badihaas uu siiyey ee webiyadaas uu siiyey ee dhulkaas aarankaayo barwaaqadaa uu siiyey ee biyahaas macaanka badanoo dhulka ka burqanayeena in la sifeeyey in wax lagu sameeya aan u baahnayn ilaahayii siiyey ilaahayii isku diintay isku dabciga isku dhaqankay isku midabka isku maxaanko kalarkay isku qowmiyadda ka dhigay nicamta intaas tira legan la koobi karin soomaaliya allihii siiyey markay allahaas ay garato nicmadii ilaahay subxaanah watacala ay uga shukriso in ilaahay subxaanah watacaala uu ka abaalmarin doono oo maxaanku idhaahdaa uu rabbi subxaanah watacaala colaadda ka qaadayo ilaahay uu ka qaadayo cudurada uu ka qaadayo ilaahay subxaanah watacaala abaarta uu ka qaadayo rakha iyo rafaahiyo iyo maxaanku idhaahdaa naxariisna ay helayaan taas iyada ah maxaa yeelay ilaahay wuxuu yidhi lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum min cadaabi la shadiid haddaad igu shikrisaan waan idiin ziyaadinayaa waan idinku darayaa haddaad igu kufrisaan ood igu abaaldartaanna cadaabkaygu waa daran yahay dadku waxaa laga yaabaa hebel baa saas yidhi hebel baasaan lahaa in yacni quli ilxaqa walow min afwaahi almajaaniin dad waa qof waa la baxa ku yidhaahde xaqa ka qaadaa la yidhi alxikmatu daalatu lmu'min famin ayna wajadaha fahuwa axaqu biha buu yihi rasuulku salawaatu llahi wasalaamu calayh xikmaddu waa baadi ka maqan mu'minka meeshuu ka helana isagay u tahay dan macnuhu ama mucaarad ku ahow dowlad ama muxaafado ahowe war ilaahay xaggiisa aan u jihaysanno taas iyadaahi waxaan u malaynayaa inaysan u baahnayn yaa yiri taasi yaa yiri uma ay baahna taasi waxa weeye waa fariin guud oo cid allaale ciddii tiraahdaba in la qaataahi ay khasab ku tahay qofkii yidhaahda yaa yiri qofkaas isagaa maa kaana yuriidi ilxaq xaq ma uusan doonaynin waxaa la yidhaahdaa xaqa iyo ragga xaqaa sarreeya qofkaan yiri qofku hadduu nin kastoo qiimale u ahaa hadduu baadil iyo qubxi iyo waxun uu sheegayo waxaas buu la egyahay
هدو قف حن أهانا وحفي عن هدو الشيغيو وحاسب الليقي هاي وحال ليرا هذا لا تعرف الرجال لا تعرف الحق بالرجال بل أعرف الرجال بالحق ورحق رقا لغو ما قرته رقا حقا لغو قرته قف كان هدو حق الشيغو حقا تقرى نيسا لكن سي حق يايري هبل او ادو اتاغر سنيد اما ادربت انو واخ كو شيغو كليه حق ما اورانيو هدو باطل يراهدو با اهلو باطل بو نقنيا هدو حق يراهدنا اهلو حق بو نقنيا مرك السياده اما هوغانك عيد اسكليه وا حقاس وحان ليهي عيد والبو ميل جوقتا اهلو توحيد لا اله الا الله دهيسا اي وحان كو ان كو هادلينا غرانيساي ميل كاستو جوقتان واجب باين سارانه ددك او جهيه الله سبحانه وتعالى حق حقيسا taas ayadaabana nasrigooda iyo nururadooda ay ku jiraan way waa maadsantahay wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Sheikh Abdul Qadir Sheikh Ali Ibrahim Baghdadi ayuu ahaa oo runtii faahfaahin badan ka bixinayay mowduucan la xiriira eelaamka ama eelaaminta ay wasaaraddu sameysay ku aadan in maalmana la soomo maalinta kale afraadna hadu Allah idmo dadku ay roobdoon sameeyaan oo isu soo baxaan alana ay bariyaan si Ilaahay uu masiibooyinka kala haystaba uga dulqaado Sheikh Ali Sheikh Mahamud Sheikh Ali Dare ayaa isaguna ila joogo ah hagaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda awqaafta Sheikh Ali markam dhibaatooyin noocan oo kala ay dhacaan oo umad muslim ah ay masiibo ku dhacdo maxaa la sameyn jiray بسم الله الرحمن الرحيم أهلي أدباد أم حسن تاي ورع الدائية دباتوينك حتى نعايا كو معها وحي صامرين أمة ديالو أمة ديالك إسلام كوري وقتك النبي موسى وقتك النبي سليمان إيه صامرين وحي نعدى أبارت وقتك النبي قيد عدي وقتك السيد عمر بين عدي وقتك معاوية يين عدي وقتك السيد علي بين عدي waqtiyala ka dambeeyay dhacday waqtiyala ka horeeyay dhacday abaartu waa jir jirto waa dhacda dhibaatooyinka waa dhacaan haddana umad hadaad aragto ma wada sinna dad caqli leh ama cilmi leh ayaa ka soo baxa oo sida ummada lagu samata bixi lahay ku fikira marka waa la socotaa waqtiga nabiga cali salaatu wasalaam nabigu isku khudba akhri haya inuu nin istaagay إذا جماعة تأسيد ما أنتوا كلا يا رسولك إلهي حوله هو الأكس من ودوينك هو قوين أبار باجر تلبات تاجر تإلهي نوبري رسولكم أنت يكاد عضا مدهين قبل كي يكاد عضا مدهين قعمه كور أتاقي سوى خد بدي وحيناي سد حجير أيو حور اللهم أغثنا غيثا اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريئا نير isla saacadii dabayl baa ka caday roob baa daay ila jumcihii buu daay oo kale dabadeed handana jumcihii kale ayaa waxa soo noqday nin baa soo noqday inuu kii yahay loo maleeyo marka suur wadooyinka waa go'aan xoolihi waa ahlaag sameen gurihi waa tutumeen ilaahay noo bari roobka alla naga qaado waa ninkii shalay dhahay roobka ma aragta noo bari roobka marka hadduu talaabtirkiisa duufaan naqdo dhibaato waa keenayaa marka hase yeeshe waxaa la yiri ducooyin aan la aqbalin baa jira ruuxa hadduu yiraahdo ilaahay yow sanadkan roob hadii inni aniga maxuu ahay ii yeela raashin beec ah ha ii gadme ilaahay ka aqbali maayo ruuxa musaafirka hoos socda hadduu yiraahdo intaan gurigayga ka tagay yowsan roob di inni ilaahay ka yeeli maay maxala madkasta mid aan musaafira hadii midki musaafirka ama roobka loo jooji tago roobku la arki maayo markaas hadii ki raashin haysta loo jooji tago dareentisa roob la heli maayo marka dhibaatada Soomaaliya dhibaato haysta guriyaashii go'ay abaaro aan noocedan la arkin baa Soomaaliya ku degtay marka wasiirkayna waa fikiriyay wasiirku waa fikiray madax kale intoodo la qabto wasiirana way jiraan in ummadan loogu baaqo in sid afar maalmood la soomo maalinta afaraadna iyadoo la soomo yahay ilaahay la baryo iyadoo la isku duuban yahay oo aan la oranayn waa koofur waa waqooyi waa gobollada dhexe aan la oranayn Soomaaliya oo dhan ah ilaahay la baryo
وزير كتاسو سو جيديي مدو حدا كهدلا يو إذا عدا أفرني أو أمدا أو كتو سنة يو أمدا أي ربط إني لقنا تنوع إسلاع يدا برنامج كأو قراء بالله بس ده حمل بطكار أمو هندنا مرك على أمدا أو أقول تكرارنا يا أو سوع العلنا يا أنا قلنا وليش قلنا مرك استيو فكرة ضحى وما ركت ولج علينا ووح أنا أقبله كرنا أمدا اللي ولج جيدي كرا أنا قلت لك إني ما تدوا أنا وده ساميس dadka aga hasaamayso dunyada aad hasaamayso dalka aga hasaamayso si kastaba qof kasto Soomaaliyeed tirje kasta hala hade dhibaatooyinka waxba ka soo gaaraya marka waa asaga waa ku mahadsan yahay anaguna umada baa kale waa la garab taaganahay mid wasiirka ayaan la ajideyna mid wasiirka aan la raacayna waxaan leenahay waliba hala qunuudo wasiirku wuxuu yiri hala qunuudo salaadaha faralka ku salaada subax oo ay wala qunuud jira marro qunuud kale todo qunuud naasila lira oo roobdoona oo ducada roobdoonka la aqray ha lagu daro waa duhurka waa casirka waa magribta waa cishaa waa salaada hordhan ha lagu daro qunuud waay qunuudkaas waxa way roobdoon waay asana roobdoonka uu kamid yahay nooc kamid ah way ha lagu daro wiri waxa wiri hal soom waa maaragtay hal isii maado waxa noo dhiman kaliya sidaan isula shaqay lahayn annagu isla doonayna khayrka kan ugu sareeya kan ugu hooseeyaba aan umadu in ilaahay inta barido ilaahay oo ka qaada dhibaatada kulli raali baa isaga nahay waxa jirta marka roobka la waayo oo biyaasho ay ku aan eelasha ku aan xayawaanka kale intood oo bari aadamka ku hoos noolay waa habartaan waxay oranayaan bari aadamu adiga noogu sababa ada macaasi samaysay taada ilaahay ka cariisiisay bani aadam kay leeyshin nabigu wuxuu sheegay cali salaatu wasalaam muhur lawla lil ilaahi ibadu ruk'un wa atfalun lil yataama rud'un wa bahaa'im fil falati rut'un la subba alaykum al adabu sabban hadii ay sanjiri lahayn dad ilaahay habeenka u soo jeeda oo ilaahay baryaaya haddii ay sanjiri lahayn ilma yaro naas ka haya oo ooyayo hadii biyo waayaan ooyayo haddii ay sanjiri lahayn xoolo daaqaya ee biyihi ka go'een adaaba la idin ku shubi lahay waa waxaad samaynaysaan daraadeed laakiin intaas iyo la isugu dhaxaysanaya marka ilaahay wuxuu leeyahay sadawaad garbaash buu leeyahay oo dadka ku garbaasho haddana waa ka dabciya ilaahay marka waxaan rajaynaynaa in haddii annahay gobolada dowlad goboleedyada haddii aynaa madaxda dowladda hay-adaha nabadgelyada taas wasiirka ka hadli doono daarakiisa ku dhamaystir doone laakiin inaan wada shaqayno raadi muqdisho haddaad tihiin iyo haddaan wasaaradinaha kaliya hawsha nagala rabo wada qaban karno ma wada qaban karno laakiin saa isula qaban lahayn iyo sidaan u wada shaqay lahayn wasiirka noogu khatimi doona waa arintaas dadkayna waa ka naxsannahay dhibaatadana haysa maaragta waa aad iyo aaday noogu culus tahay waxaan ka aamusi karna ma aha sidii wasiirkaba oo u arkayo wasiirka oo u daneeyey oo fikraddan isagaa keenay oo ummadda Soomaali maaragtay unay ilaahay maaragta ku xiranto iyadii ummadooda ilaahay la isku xiro ay ogaadaan haddii ilaahay baryaan in ilaahay uu ka faa'iidaayo ay ogaadaan arrintaas arrin la ruuriya lagama maarmaan ah waaye waa loo baahan yahay marka ani wasiirkan la qabaa barnaamijka uu dhigay muwato oo umadaynana ummad waxaan rabnaa u dhigan jilacsan waxa loo sheegayo haddii la yiraahdo culimada masaajidka ha qunuudaan waa inay qaataan qunuud haddii la yiraahdo dadweynaha ha soo baxo waa inay soo baxaan haddii la yiraahdo qalab ha la qaato ee dadweynaha ha lagu soo wareejiyo maalinta la soo baxay waa inay qaataan haddii la yiraahdo aan isugu dukana meel heblo degmooyinka isma gaari karaan waa inay qaataan waa inay u dhigan lagu naado baaqa wasiirka iyo dawladda waana u dhigan lugaana waa u dhigan nugulnahay waana waafaqsanahay dadweynahana waxaan leenahay waxaan qabno wanaag dalqada kulli dantayna ku jirtay way way aad uma santahay sheekh cali sheekh maxamuud sheekh cali dare ismaha waaxda diinta ee wasaaradda oqafti arimaha diinta dhagaystayaal iyo daawadayaal barnaamijka qaybihi aan fikradihiina aan idin fursad idin siinayn ayaa la gaaray waxaadna naga soo wici kartaan 8611 12 18 12 13 14 intaba waad naga soo wici kartaan oo aad si toosa su-aalo ama fakar waxaad qabtaan aad halkan kasoo jeedin doontaan
وزيرك وزارة أوقافتي أرمها الدين تا حكومة الصومالية الشيخ عبد القادر الشيخ علي إبراهيم بغدادي أيان دب أقول الله بنايا الشيخ عبد القادر وزارة أوقافتي أرمها الدين تا خوشن أنت أنا إعلامك كسيدينا ما ورباهنت أنت كسيديننا إذن كل فتيل مسكوت ديننا ما ركتي أما مساجد أما إمام يدو كله أما قيبها كله إن أوجد بسان فرينتان سي ويران لا وضع هلاضد سي جماعي هوش سوى ذا قط مواجبات كسوى ذا قط وسيرك خصك أنا كنت جوابه تاس أرنتان هو هاي dhibaatadan in mudahay jirtay abaadka gobolada uu ka soo yeeray meel walba uu ka yimiday waa loo yeeray culimada khadiibyalka waa la wacay waa loo sheegay dhibaatada jirta waa loo sheegay laakiin waxa hadana leysa la gartay iyadoo wasiirku markii hore fikradaas leftirkiisa uu soo jeejiyay in culimada la waco oo wasaaradu ay wacdo ee loo sii diyaarsho asaga loo sii diyaarsho asagoo ay walba soo jeejiyay hadana wasaaradu way wacday agaasi ma yaasha wacay xukayaashu ogtada aha wacay anaga wacnay arintaas dareenkan waa jiray waana la isku soo qaaday laakiin qaabka marka magac dawladeed loogu gudbi lahay magac culimo loogu gudbi lahay ta wasiirka magac culimadana waa wata magac dawladana waa wata asaga sida asoo maaragtay arintu uu wada marka saasan ku aan kula socodsiyahay way way waa ma santa shaale hay wazir bismillaah arrahmaan arrahiim arintaas ayada wasaaradu waxay la xiriirtay wasaaradaha dhigeeda ah oo maamulkeedu uu la xiriiray waxaanu la xiriirnay rag dad badan oo culimo ah xataa kulan baanu ku qabanay wasaaradda oo aan u malaynay in telefishinka iyo idaacadda laga baahiyo intaas kasii horna baaq guud baanu horay ugu dirnay muddo ka hor aanu u diraynay bulsho weynta soomaaliyeed iyo dhammaan oo uu ahaa labada shayba iskugu jiray midda ahayd in la roobdoono iyo midda ahayd in la iskaashado oo la isdacmiyo oo la iska canqabto waayo waxa weeye laba shay baa meesha ku jira mid waxa weeye ilaahay wuu isku imtixaanayaa dadka kan u haysta iyo kan aanan u haysaninba sidaas awgeed haddii dhibaatooyinkan oo kale ay dhacaan xisaab baa waxay ku imaanaysaa inta u haysata haddii maanta aad adoo dheregsan oo biyo saxarla ah ama caafiya oo biyo nadiifa cabaya guri qabowna ku jira qadadaaday quraacdaaday cashadaadun isku kaa dul saaran tahay abaari inay jirtay aara in lagu jiraba aadan kala ogeyn dadna iyagii waxay cunaan intay waayeen xoolihii waxay siiyaan ay waayeen waxay cabbaan ay waayeen oon iyo dhibaato intay qaadatay maxaanku idhaahdaa ay hayso qofkii maxaanku idhaahdaa uu dhibaato la kulmo haddee xisaabtaas iyada oo meeshaas kasoo laabanaysaah kama ay bixinayso biri ka maalmo ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku imtixaanay aqniyada fuqaradu ku imtixaanay fuqaradana aqniyadu ku imtixaanay waa laysku imtixaanan yahay innaa jacalnaa maca alardi ziinata laha linablohum ayuhum axsanu camalan buu ilaahay yidhi waxaan dhulkan ziinadan iyo guryahan iyo daarahan iyo quruxdan aan u saarnay inaan cidda wanaagga samaynaysa iyo cidda kale kala ogaano camalka wanaagsani waa maxay inaad intaad shaqaysid aad ka shaqaysid aadanaha wixii dadka anficilaha maanta soomaaliya uma ay baahna dibad in laga taageero qof walbaahi jeebkiisa waxa ku jira haddii boqolkiiba toban uu ka bixiyo boqolkiiba toban hadduu ka bixiyo waxaa xaqiiqa ah malaayiin milyan bay malaayiin bay noqonaysaa lacagtaasi qofka maanta tobanka doolar hadda helaya hal doolar hadduu bixiyo kan boqolka helaya toban doolar hadduu bixiyo kan kunka helaya hadduu boqol doolar bixiyo ton tobanka kun helaya hadduu kun doolar bixiyo kan boqolka kun helaya hadduu toban kun oo doolar bixiyo kan milyanka helaya hadduu boqol kun oo doolar bixiyo sidaas ay ku socoto ummaddan ayadaahi uma ay baahna in dibad laga taageero qofku markuu bixiyana allaahuma cadi mumsikan talafan wacdi munfiqan khalafan subaxdii qoraxdu markay halkaas ka soo baxdo laba malag baa ducaysa waxay yidhaahdaan ilaahayow ninka bixiyaha bedel sii ilaahu haystahana ka baabi'i xaqiiqada jirtaay waxa weeye ummaddeenna ummadaha ugu shaqada badan ugu ganacsiga badan ugu firfircoon weeye niman odayaalaan weydiinayay waxaan ku yidhi war niw riskigaana dalka uu jiraa ganacsato ahaa soomaalida
دتك او تاجرسن كابيتالكود انتي بو ليغي هل بنيانير ملانا يعني كن مليون ليناي غارتي ميانو لانا وحا ليرمي كابيتالدينو دور مركي لسكو دردرو بيسن با غاري نينو رغا او توكتوكرونا وحيالها ساوي ما غرانيس ان بانير دتك كما شقيرين كما دولدو مخان كورادا فقريغا اما ديباتادا كجيرتاهي سوماليا لغا يابو با مليونيرو بليارو لعقا له له وحان اوغ دوناي وحا وي ددك انا وحوان بخينا وحان بخينسه وا وح مركي خوربا او سن نغا سو سارين باعف ديمت اي مسلم وحتر اي نغا سو سارتي افار قبيله تولنمو وحا لغا يابا قف كاني حتى صدقه دو بخينيه toban qoyso meeshaan ku baahan oo ku dhibaateysan intuu ka dulbootiyo waa riximkaaga waa sax oo qofka sadaqadu inaad riximka aad siisaahi way wanaagsan tahay laakiin riximkaagi inaad $1,000 aad bixin lahayd kunkiiba riximki aad siisid waxa ka haboon waxa uu wixii uu cuni lahaa intaad siisid kuwan kale oo baahanna aw wax siisid inaad wax siisid ummaduhu waxay leeyihiin jamciyad iyo hay'ad khayriye leeyihiin oo ayagu ay sameysteen waxaan yani laga yaaba in ay waxa ay maxan kura dadka soo saaraan zakadooda kaliya malaayiin inay noqoto laga yeelay qofka markuu bixiyo oo bixiyo oo bixiyo oo hantidiisa qaar kamida uu ku tala galo inuu bixiyo Soomaaliya hadda waa dal 100% muslima saqafada waqfiga maxan kura maan dhawitaan isbitaal arkay dadkii cudurra ku dhaca kaliyi ba maxan kura hada finish noqonaya kaliyi ba in la dhaqo وباهن قف مسكينه او ان هلي كرن و خو عني لها كليديسو marke ay xanuusato oo asbuuciiba ay dhiqid u baahantahay $30 iyo ka badan in kaliidisa lagu dhaqo wuxuu cunar u san beheli karinin qofkaas asaga ah ma uusan u baahnayn barnaamij waqfiya ama barnaamij maxaan ku raahdaa yani la nidaamiyay loogu talagalay dadka kaliya xanuusan yihiin oo kaliya yani takaful waxa laga yaaba $1,000,000 مشروع عن دمين سنتكي إنه برنامج كسب بهين تدكو تكافل هذا يعرف ما النقطة أيها تدكو كفالة قاضي كره هذا تدكو أبارة النقطة أيها كفالة قاضي كره وحي كليه أبا هانتا تدكو إنه اسم نظاميان أين برتان هرتا قف كاني وحنا إنه عناقة وحنا أو بحيو لكن إنه وحن صار جلان قفكو أو طريق صحن طريق خلدن كوكو رادي يبا جاب كون إنه وح سوق لي كليه وحي كصار جل قابك كوكو صار جلان با وح إنه تكبي حساهي محن كرا المناسبة ده ذي لاذ تاس بان هرت ضدكي أنا أبا أنا ما أنت قفل بعدي أكون أي فران شركة هاس اتصالات كامس جارسين أو سيد إف سي جاس وكلا أو أبراس أو فران تلفشين نداس إذا عداس لقي وعي قليه مسج قفل بوصار دعه مسج كاس أرانية in maxan ku raadaa hal ku dhag yar intii loo sameeyo walaal koob kaad cabaysid koob la mid ah oo biya walaalka si oo number la siiyo ira number hebel taabo shan sinti ba ka goaysa number hebel ba taabo $1 ba ka goaya number hebel taabo $10 ba ka goaysa qof walba dhiiq dhiiq u siiyo waxa hubaal akoonkaasi dhowr bari gudahood inuu maxan ku raadaa buux sameeyo waxay kala u baa kaliya u baahantahay dadkaani waxooda inay nidaamsadaan marka taas hadii la helo oo dadku ayagu ay isku tiirsanaan ay helaan in ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri maxaa xadiis qudsi wuxuu ah irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa allahi uluwiga sarreynta lahaa ha idin naxariistee adinku ardada iskugu naxariista naxariistaasi haday timaado dadku waxa xaqiiqa ah in ilaahi subhanahu wa ta'ala uu naxariisanayo dhibaatada dhacdaa laba sabab bay ku dhacdaa laba sabab waxa weeye dadku inay wadadi ilaahi ka bayraan iyo dadku inay ayagu weesan isku naxariisanin haddaysan isku naxariisanina cayn qadab ba ilaahi ku soo fiirinaya illa ilaahi dadku waa isku imtixaanay subhanahu wa ta'ala qofkan looma waayin ilaahi subhanahu wa ta'ala uma uusan waayin waa maxaan ku raadaa allihi qaniga ahaa oo qaadirka ah oo qawiga ah oo casiiska ahaa way ilaahi sharaf buu leeyahay ilaahi maxaan ku raadaa bakhil mahna waa jawaad waa alla deeqsiya ilaahi subhanahu wa ta'ala waa arhamur rahimin inta naxari qofkan dhibka ku dhacay oo u jeedid ee dhibaatadan ku dhacaysa haddaan u naxariisanin haduu adduunka ka tagana aakhiray wanaag ku sugeysa nabi anbiyaada ilaahi kamida wuxuu arkay nin intuu soo booday qof nin madaxa ka gooyo dhibaateeyay si xun u canaado u jirdilay oo dhibaateeyay qofkii asoo cabanayo in naxariisada ku haya naxariista ramadax uga gooyay ad buu nabigu u qiirooday ilaahi buu la munaajado la faqay wuxuu yiri yaa rab
حلمك على الظالمين أضر المظلومين تلقاتك الظالمين تاد أولا ذحي ددك مظلومين تاد ظلمنا ياشب إلهي ونبا يا أمير إلهي النبي إسلامركي وحو تساليي نبي إلهي ننكي يوجوغة ميل آد ياد وبركي سنو عليين كنت ما شون يكون حريصاني كرة حيصاني بركاس إلهي وحو كوين النبي حلمي على الظالمين وصل المظلومين في أعلى العليين تلقات كظالمين تأولها وكان قارسيي أعلى العليين ماشي وصري سماشي وصي سريسي مظلومين تدتك ظلمنا وردتك عن باهن دتك نباتوري دتك لظلمني ماها إلهي إنو موقي هاي إلهي مال المانتا أي ودي بات بديهين بوسينيا لكن سيا كسر لابنيسا كان ظلمني كسر لابنيسا كان ظلمي غوغا مصنب كسر كسر لابنيسا كان محانكو إرهدا باهي دي نباتا دي حريستان هذا كفير سنية كسر لابنيسا ولا ريالو مانتا حداد وحيس التدو جيب كاي وحكو جيران مانتا حداد برواقي سنتهي وحواية الحياة الدول نورشو ويوريغيسا وتلك الأيام نداولها بين الناس ورمالوها سدد كاسي كوريغيان كي شلي وحيستا بري وينيا كي عافمات كقباب بري حنوصانيا كي محان كورا فرح سنابا بري مرقيا كي نولابا بري دمانيا وحاد محان كورا هذا كو حساب تنتا بري داو سيداي نقونيسا سي الله بري كاقبت باديو هداد كان حنوصان حنون كيس اتاقنتهي عافمات جوكتابا إلهي وكسينيا هداد كان باهم باهيديس اتاقنتهي درك جوكتابا إلهي كسينيا كان ظلمان ظلمي كسا داو تاقنتهي ظلمي لان جوكتابا الله كسينيا كان محان كورا هذا dibaatoodo geeriyoodayo maxaan ku raagoonto banaanka ku soo dhacday aramisha haddii aad u taagantahay ilmahaaga iyo maxaan ku raada aradaada iyo awlaadada ilaahay subhanahu wa ta'ala ba garab siinayo agoontaadi maxaan ku ra garab qabanaya ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri wal yakhsha alladheena law taraku min ba'dihim dhurriyatan dha'afan khafu 'alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida war kuwa haday dhintaan ka baqay buu yiri inay ilmahooda dibaato uga tagaan markii hore ilaahay ha ka baqaan wax wanaagsan eray wanaagsan ficil wanaagsan bulshada la dhiximaadaan taaminaadka iyo maxaan kor ashuransiga ugu wanaagsan caymiska ugu wanaagsan oo ilmahaaga u sameeysa ay waa maxay waa inaad Alla ka baqdaa ummada ina aad maxaan kurada anfacdaayo aad wax tartaa oo aad sameeysa way marka taas ayada aan ku guubaabinaynay maxaan kurada waan ugu cilcilinayna ummada Soomaaliyeed is anfaca iska rab qabta dad muslima boqolkiyo boqol ahlu qibla halkaas u wada tukanayaatiin gacmahaana is qabto kiina dhalimkaahi kan kala maxaan ku raadaa haqabto hayrada walaalo dibka naga daa taas ayadaaba liibaanteenu ay ku jiraysay way way aad baa ma santahay sheekh abdul qadir sheekh ali ibrahim baghdadi wasiirka oqafta iyo arimaha diinta ee xukuumadda soomaaliya dhageysiyaasha marka la waxay naga soo wici karaan 8612 8813 4 waxaadna soo weydiin kartaan su'aal ama fikir soo jeedin kartaan oo mowduuc aanu ka hadlayno oo hadaad la socoto barnaamijkan waxa uu si toos ah kaga imanayaa studio 7 ee Radio Muqdisho iyo televisionka qaranka Soomaaliyeed meel ka soo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka Sheikh Ali ayaan u gudbayaa si aan dhageystayaasha marka lagu soo laabto Sheikh Ali waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qofka muslimka ah runtii maanta wax haysta sida wasiirku uu ka hadlay walaalihiisuna ay dhibaateysan yihiin maxaa la gudbo aadi aad baa u mahadsantahay waqtiga arid waay waxaan jeclaalahay dardaaranka iyo sida la isu shaqeeylahay maadaama isniinta aan dukanayno rajaynayno inaan dukanno sidii bulshada loo dhaqaajilahay oo wax loo gaarsiilahay alaanaadka iyo sidii amniga loo wada sugulahay wasiirkana dardaarankeeda inuu soo jeedo oo noogu qatimo waqti nooma harin taa adiga aad ka hadashay laga hadli maayo bani aadamku in uu dhibaato uu soo marayo marxalo kala duwan uu soo marayo buran kama taagna bani aadamku dhibaatooyin fara badan lahadaad yani daqiiqado xaalad kala duwan uu la kulmayaa marka asagoo la kulmayo waxa loo baahan yahay qofta bani aadamka inuu xusuus leeyahay fikrad uu leeyahay inuu cabqariyad leeyahay iyo aragti uu leeyahay inuu maaragtay dhibaatada oo wanaag uu ku xusuusto wanaaga oo haystana oo dhibaato ku xusuusto asaga qof walba looga baahan yahay ummadda Soomaali waxaa la gudboon xaaladda hadda lagu jiro iyo waqtiga hadda lagu jiro iyo bisha hadda lagu jiro
ومدى الصومالي نلاش شيء دومان تمسنا يعني مستوى سمن معه مستوى كل الدول واي قارا بيها عبيلة هاي لا قارا عنت لا قارا محو هاي حوله ذي أي نما شو هاي قال باب محو هاي قراها حمر وين لي على أي بكارا إسكت جح حنايا أو ميل أو كل الكثير بقى نوري هاينين مركا إن لا فكره أو أنت وحيسته وزير كوحو كده واجي إن أي نو فران هي أدها إسكارسين تي على مثلا مواصلات إن نبرا نو فران سوى حلوق الشبو لنا يري سن قفل بأنت هيلي كرتو أي كشبتو أرنت هسومان به لها يعني وزير أنلقبها وحا كلاو جرتا شان شاي ومدى اللقو هلقو أيا جرتا ونبي قول عليه الصلاة والسلام خمس بخمس شان شان بعلقو جازيها ما نقل قوم العهد إلا سلط الله عليهم عدوه وحور تطبلا كبح مجران كي إلهي للك لها عاد بني أدل للك لها عاد تدخل تطبلا كبحه إلهي عدوه توقص على ذا وما حكموا بغير ما أنزل الله إلا فشار فيهم الفقر وحي إلهي أو سويت جي وحا رهين هدي الله قد لك قطب أي قف لغو حكوم عينا وح لغو حكوم عينا وحين نقول إنسان فقر يكون فاقفايا فقر ما كوفا فعيا وحرب كتابك إلهي إن تتكلم وحكمه أول ليلة آية عن قرآن حديث كان قرآن محاط كقف تعديل وحكم وهذا كما قال إيجا وقف لينا تتكو إسلام ما نيكر نيكر تمجرته كتابك إلهي اللي يقف لي ما نيكر تمجرته وحور ما فشت وما فشت في قوم الألف عيشة إلا فشى فيه الموت تطفى عيشة كما فافته إلا يكون فافته لمشى كفافته وأنا تأيدسك فحشوا كي ماذا سيرو كي ماذا واي معنى هذا مركا هدي ومضوا اي دين تيدا كبحضو ضد الاخلاق لحي وما ركت انه سنين اي نقطب لما شدوا بطن ايسا مالا بطن من كل فجر عميق بايكا مار ايسا وحوري هدي اي علابته وحلقو بيغو وما ركت الميزانك ايو محنا بيغا هدي اللي خفيفي ايضانا وحان عيسى أبار ما نعيسى وحان عيسى ما ركت الروب يريبا نعيسى هديسة كده اللي بيحيوهايو روب كواما اللي حيرابا وحيرابا الروب مركزي كده حوليه اللي قبب بيحيوهايو بدرك اللي قبب بيحيما العكت اللي قبب بيحيما داتك السؤال انت عباديهين اما انت أركان الإسلام لقى حضل وحي اقول لي تنسى كده وحو الرسول عليه الصلاة والسلام لو علم الله أن الزكاة الأغنياء لا تكفي الفقراء لا أخرج الله من عنده ما يقوت هدي إلهي أو أقي حيبوري سكذا حول هذا إن يسب وشذا كافيني وحكلو أوجدي لحي محاوى يا مرك وحاوى ما أحزكذو وح سيقار لغو قدنايو أما جاد لغو قدنايو أما لغو تمشل إلهي معه قوتو اللروري أحر إدادك الله سيئ الله قوتو لك علي هدي إدادك وحايستا إسكذا بحيان وقف لانتاي من شذا سوماليا هادي دتك معركه ميزانك دمايه ما انت هاد السوق تكتو اي اترا وحان سو غدانيا كيلو مخو هاي هيلين ربع كام اخر ما تقول تكتو كيلو بريس كيلو سكر ربع كام اخر بحيط تخفيف وتطفيف واي ويل للمطففين والى خرايك سكوير هل اسك داي شنطان حد الشيقن وشنطه روبكا صديقه او ايماشديسه هذه شنطه اصلح نبره روب دار انا وسير كانو صح way wa ma santiin dhigistayaashana waqti oo ma heli doona si aan rajaynayo waqtiga gabagabow naga yahay waxaan rabaa inaan dardaaranka ku soo gabagabeyno wasiirka wasaaradda qafti arimaha diinta sheekh abdul qadir sheekh ali ibraahim baghdadi iyo qorshooyinka dagsan maalinta isniinta oo maalinta ugu dambeysa oo dadku soo mi doonaan iyagoo soomaana ay barnaamijyo isugu soo bixi doonaan iyo wasaaradda qorshaha maalinta ay u diyaarisay bal inaad noo soo gabagabeyso bismillaahirrahmaanirrahiim حين هرتا أنو باقينا وانجذيني سيستم كدولة نمانا طبقات ويه يدرجوين علوم ماذا وحصارن إني أقومان أيه إني قنوضان إني دتك محاكرة وعديان إني وانيان إني سلاد تجيان ما ملذنا وحصارن إني محاكرة هذا فجار ياشي اللي سكوي مالها أضياريان إني مكرفون ندي محاكرة هذا وحي
dadka la isku soo saari lahaa gaadiidkii wixii ay u diyaariyaan inay maxaan ku raahdaa maamulkii inay maamulkii maxaan ku raahdaa ay maamulkii ay meesha iyo amnigoodii ay sugaan inay maxaan ku raahdaa marka hawshaasina waxay u sii dhaadhacaysaa gobol walba gobolkii waxaas ay ka dhacayaan cidda maamulka gobolkaas gacanta ku haysa haday maamul goboleed tahay laftirkeed maamul goboleedkaasi gobolka bay u sii daadegaysaa uu joogo hadda annagu waxaanu qorsheynay in maadaama masaajidka isbahaysigu uu yahay masaajidka qaranka barxad aad iyo aad u weyna uu leeyahay marka hore isbartiimo dadka in isugu geeyaanu rabna haddana waxaan nidhi war masaajidkiibaaba barxad weyn oo la nidaamiyey oo nidaamsan leh in maxaan ku idhaahdaa dadkii la isugu soo saaro waajibka ugu weyn marka wuxuu ku dhacayaa maamulka gobolku maxaan ku idhaahdaa uu ku dhacayaa ayagaa maxaan ku idhaa waxaa laga rabaa dadka inay soo abaabulaan roobdoonka ama banaanbuxu wax ragga keliya la keenaya maah dumar caruur rag maxaan ku idhaa cid allaalaya ciddii maxaan ku idhaa qof weyn iyo qof yar qofkuna meel loo soo labisanayo xaraga loo soo aadaya maah waa meel iltijaa ilallah qofkaasoo isdulaynaya inuu maxaan ku idhaa dadka qaar cayoo cagacadba hadday iman karaan inay yimaadaan way iska haboontahay thiyaabu badlatin dharkii qofka uu suuqa iskala joogo asoo labisnayn oo iscatarin oo isbarafuumin oo isbaalkaynin inuu maxaan ku idhaahdaa meesha uu yimaado xarago aanan u imaanaynin isbihinbihinaya marka inay soo daabulaan dadkii ciddii soo aadi karta meesha soo gaari karta inay maxaan ku idhahdaa magaaladii ku faafiyaan annaguna tansiiq baanu kala samaynaynaa arrintaas iyada ah waxaa amniga wasaaradda amniga iyo gobolka banaadir bay khaasatan muqdisho dadka lagu qabanayo u xilsaaran wasaaradda maxaan ku irahdaa arrimaha gudaha iyo gobolkii oo haddana islehna dee un gobolkiibay qeyb ahaan wasaaraddii arrimaha guda ahaan buu qeyb ka yahay gobolkii marka mas-uuliyadda ugu weyn horta waxay ku dhacaysaa waa gobolka bay gobolladay ku dhacaysaa khaasatan anugu maadaama banaadir aanu joogno caasimadii joogno wax allaale wixii wadiifo gaaroo qabanayno calaacaati gobolkay ku dhacaysaa waxaana maalinta isniinta ah labada saac oo subaxnimo baa masaajidka isbahaysiga salaatul istisqihii in lagu ogo ay munaasabaddu ay tahay marka insha allah de isniintii sabti oo biri iyo axad baaba kasii horeysa marka waxaan rajaynaynaa inaanu ka qayb qaadano sidoo kale cid allaalay cidda aana sii gaarin degmo walbaahi masaajidka jaamica oo masaajidka ugu weyn inay maxaan ku raha iyagiina ku ogaanoo maxaan ku rahdaa waxaa laga yaabaa dad odayaala dad waayeela dad bahalkiiya oo aanan soo gaari karin halkaani inay maxaan ku rahdaa jiraan inay halkaas iyadaa lagu oogo oo hal mar gacmaha aanu isla horsano taas iyadaa sababta keenta dhibaatooyinka iyo waxyaalaha lamidka waa mawduuc dheer waqti baanu ka hadlaynaa waxaa keenta alinkibaab cala shahawaat dadku shahawaatkii inay ku dullacaan ama shubahaadka ay raacaanoo sida dadkan la laynayo la qarxinayo la dhibaataynayo waxyaala dhibaatada keenay ka mid yihiin waa mawduuc dheer oo ah dariiqii toosnaa oo dhinac looga bayro weeye soomaaliyana taariikhda waxay kasoo martayna dee mar baanu ka sheekayn doonaa iyo sida makhrajka guudee looga bixi doono mawduucaani uma suubamo wax badan baa maxaan ku rahdaa jira marka taas ayadaa baan ku guubaabinayaa in la iltisaamo baaqii maxaan ku aanu soo jeedinay maxaan ku rahdaa maamuladuna ay si jiddi ama dhab ay u qaataan bulshada soomaaliyeedna qof walbaahi meesha uga aadan uu ka qabto aanana isku naxariisano kadibna ilaahay aanu wada barino wada tuugno waxaan rajaynaynaa intaas haddaan samayno wax aanu ku faraxno inaanu la kulmi doono ilaahay kala kulmi doono khasnadiisa qaaliga ah oo weyno baaxadda ayaan marna dhammaanayna laga faqrinayn inay noo furmayso baan rajaynayaa aqulu qawli hada wastakfirullah li walakum wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad buu umaadsan yahay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda soomaaliya mudane sheekh cabdulqaadir sheekh cali ibraahim baqdaadi iyo sheekh cali sheekh maxamuud sheekh cali dheere oo ismaha waaxda diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee soomaaliya isaguna ahaa waxay igala qeyb galayeen barnaamijka kulanka toddobaadkan oo aanu toddobaadkan ku eegaynay mawduuca ama cilaaminta ay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu samaysay oo ah in maanta soon ka bilaabanaya ilaa 4 maalmoodna soconaya ay guud ahaan bulshada soomaaliyeed bilaabaan maalinta isniintaana oo maalinta afaraada iyadoo dadku sooman yihiin ay isu soo baxaan dadku oo ay salaada roobdoonka dukadaan oo laysu yimaado ilaahay loo laabto waxaana rajaynayaa in guud ahaan dadka soomaaliyeed ay u hoggaansami doonaan
go'aannadaas ay wasaaraddu soo saartay kaasoo aan rajaynayo in Ilaahay uu bulshada Soomaaliyeed kaga samata bixin doono ee dhibaatooyinka haysta ay adag nabadgelyadana ay xog saaraan hay'adaha nabadgelyada aan rajaynayo in iyaguna doorkaas mid la mid ah ay ka qaadan doonaan guud ahaan barnaamijkii kulanka todobaadka maanta inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa inta aan barnaamijkan mid la mid ah kooda kulmi doono aniga iyo asxaabtay gala qayb qaadatay barnaamijka waxaan idinkaga tagaynaa iyo wasiirka iyo shaqaaleeraba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.